Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka qaybta bixinta abaalmarinta cadaaladda loogu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah ayaa shaacisay inay bixinayso abaalmarin dhan 5 milyan. Lacagtan waxaa la siin doonaa qofkii bixiya macluumaad horseeda in la aqoonsado meelna lagu hubsado. Mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab laguna magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Sanado badan, ninkan waxa uu ahaa madaxa milatariga ee kooxda iyo madaxa jabhadaha oo dagaalyahanno weerara toos ah fuliya. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018 ayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka Abuukar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisadaa. Mareykanku waxa uu sidoo kale sanadkii hore kordhiyay lacagaha abaalmarinta ee lagu doonayo labada hogaamiye ee Axmed Diriye oo ah hogaamiyaha guud iyo sidoo kale Mahad Karatay oo isna ah nin kale oo khatar badan. Mareykanka ayaa sheegay in midkiiba uu bixinayo 10 milyan oo doolar, taas oo la siinayo qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaasi. Sanadkii 2008 ayuu Mareykanku kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonida caalamka. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaad ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.